بسم الله الرحمن الرحيم كسود وهذا جن جن كيف هذا قول واحد معنت تيار كرينا عشرة سؤال فربنا لنا لجس ويدي باي بالكا باي بالكا على ويب سايت كان ليه أونلاين كا باي بالكا دوك بيني سيد أونلاين بانكي كاس أدك بيني سيد عشرة وحنا كوي بسين كرتين أي سؤال فربنا لنا لجس ويدي مركا قف ووتشوكو صوماليا قيبة بدن با كهرن أو كم مكان مركا شروط بدن بعدي مركاس ما توحين سؤال فربنا لنا كوي دينية dad farabadan mar ku warsan marka doonaysid inaad soo gashid bay balkaaga waxaad ku fanaasaa hadii aad joogtid aad ka samaysato Soomaaliya adigoo jooga ama sidan 10 kii hore ku soo diyaar gareynay marka sida loo sameysto bay balka adigoo jooga Soomaaliya kabaad marka samaysatid oo sign up to credit ku soo gashid username kaaga iyo passwordkaaga sign up baronisa kabaadina login marka login credit wuxuu ku keenayaa button marku shaashada ku keeno oo xagan ku keeno waxa dhacaysa weeyaan halkan marka joogtid Soomaaliya wuxuu ka xiray qayb u xiray send paymentiga qaybtaas oo kaliyada ay ku soo dhigay marka uu saxda yahayna wuxuu ku soo dhigay sending and request laba meelo soo dhigay halkaasna wuxuu ku soo dhigaya marka uu paypalska sababta uu kugu soo dhigay marka aad website ka sameysatid adiga oo jooga Soomaaliya ilaata haysata shuruudda ku daray marka agreementigiisa akhriyaysa marka paybillka soo gashid ee agreementigiisa timaadid wuxuu ku sheegayaa control region of residency and availability of service wadamada adeegiisu ka diyaar ka yahay oo saxda ayuu ku wacdinayaa halkan wadamada wax ka reebaya wadamada uu wada furaya adeegi oo dhan marka key ay ku jirto Soomaaliya ayaan halkan ka heli doonaa كون وحويان control region with ability to send and receive payments ودمد أولي إن العقن تران العقن هلان كو هلان والعقن لو صدره العقن يبون أي كدران بو حكو إبسدان وحنا لقلسو إبسدو يغا كواس أردن ويا ودمد سمركا ودمد سو ودمد ووي أردن إي أدن كويان مركا كاس وحشروضا كم حلو مرايكن كوها كجرى يو يوناتر عربي مراتك كلابات وحويان كونتريغ ريجن with the ability to send or receive and have automatic transference وطمدن العقتان ويد ديري كريان مركا وطمدن جوكتين العقت ويكو ديري كريان العقن ويكو هيلي كريان سي اوتوماتيكا نويكو عرين كريان بانجيو دو ده اكون تمادا دو كريمي وطمدن محاكم ده ويجيب ديو كجرتيو هتا جوكتين ملاوي هتا جوكتين دو كلا ويكو كجرتا وطمدن يرويان سي اوتوماتيكو شقيني هذا هو حجر تو ضم الله يرضى ومهم جدا نسعن لواطن وضمه وcountry origin is with ability to send payment لعقد أكليات إن الديران أي أم بوحكو يبسدان الله يحكي يبسدان أما لعقد أي الديران وأكليحي surface كأم أذيع by بالكو markaas adeegas wadamadaas waxa kamida waa maxay shuruudiisu if you resident in one of this country you have ability to link your credit card waxa leedahay awood aad ku xiratid credit cardkaaga to your paypal accountiga samaysatay aad ka samaysatay markaad wadamadan joogtid ay wadaad u leedahay paypal kaaga inaad ku xiratid and sending payment aad waxa lacag ku bixisid online baa wax ka iibsanaysa amba qof kale lacag ku direysa lacag baad ku diri kareysa you do not have ability to receive payment man lihid awood lacag lagu soo diro hadii aad ka samaysatay paypalka Soomaaliya adoo jooga si 10 kii hore ku soo qaadsanay si loo samaysana lagu waxuun baad ku iibsan kartaa payment ma samayn kartaa laakiin kuma helaysid lacag lagu ma soo dirayo haddii website ku xidid iyo hadii aad qof isoo dir lacag tirahdid paypalkayga kuuma soo diri karayo sababtoo ah paypalku systemka lacagta diritaankayga soo diritaankayga lagu soo diri marka Soomaaliya joogtid uu ka xadidan yahay hadii aad qadood Soomaaliya jooga ka sameysatid wadamada uu ka mid tahay waxa weeyaan Angola Armenia Aruba wadamadan midban xasuusinaya waa marka qaybtan waxa ku jirta Kenya qofki Kenya jooga uu adeegiisu si fiican buu shaqeynayaa wadanka Kenya da joogtid paypalkiisu oo Kenya account ka samaysatid ama qof jooga Kenya aad iso sameeytirahdid wuxuu kugu shaqeynayaa si fiican oo sax balance-igana waad arkaysaa cilada halkan ka imaysa balance-igana arkaysaa
sending iyo receipt ama request labadaba ku soo baxaysa qaybtan waa wadamada ku soo baxaysa oo weey qaybta wada waa qaybtan qaybtan waa qaybta ay ku jirto Soomaaliya qaybta oo Djibouti ku jirta Eritrea ku jirta Djibouti ku jirta wadamadaas oo dhan baa ku jira Gambia Guinea Madagascar kuwaas oo dhan ku jira Soomaaliyana ku jirta qaybtan qaybta ku jirta Soomaaliyana ku jirta Soomaaliya marka accountigaad ka sameysatid lacagta oonba lagu oonba ku bixin kartaa adunba lacagto bixin tara oo amba online wax kaga iibso ama qof kale lacag ugu dir adunba lacagta bixin karaa laakiin lacag lagu soo diri karmaayo lacagna lagu ma keen karaayo saasadu la socdaysa maxay ku kala duwan hadda isweydiisid Bible-ka laga sameysto Soomaaliya iyo Bible-ka aan meelaha kale laga sameystay waxay ku kala duwan yihiin Bible-ka Soomaaliya laga sameystay wuxuu ku soo qoraya clear the send payment iyo suqleeto halka soo qoraya description cases balance ina kuma tusayo and send and receipt ni or more no kuma tusayo inta aanu gudisayno maxay ka saxda ay wadamada kale marka laga soo sameeyo waa sidan buu noqonayaa haddii aad ka soo sameysid Kenya iyo wadamada kale uu gali yahay inuu halka hol and send and request book soo daray sendi halkii kaliya tahay sendi kaliya tahay oo payment tahay wuxuu ku soo qoraya sendi and request labadaas oo soo bardhigaya qaybta noogu soo daraya sendi and request and more intaas noogu soo kordhinaya kabacdi iyo balance-ga good afternoon mar ku raadin wuxuu ku soo qoraya balance-ga inuu ku soo qoraya xagga wuxuu ku siinaya bangiga aad ku xiratay information kisi qaybta wuxuu ku siinaya transaction-ka marka labada wax ku kala duwan yihiin midna information kan oo dhan kuma siinayo oo ku siinaya transaction-ada wixii aad ku iibsatay laakiin oo kaarkan aad ku xiri kareysa laakiin kuma siinayo qaybtan kala oran sababtaas ayaanu lacag lagu soo direyn oo adeegaas marka Soomaaliya joogteed ka sameysatid ka taxmaqan by bill-ka marka si aad ugu fududeed lagu siin diri karayaana waxa weeyaan in aad qof Kenya jooga ama meelaha kale wadankiisa uu service-kiisu dhameystiran yahay Bible-ka aad tiraahdid ii soo sameeyo kabacdi marka lagu soo sameeyo isagoo username-ki iyo password-kiisa lagu soo siiyo si sax kabacdi meel information-kiisa marka waxaad ku jeegaraysaa inuu si sax yahay ka lagu soo sameeyay all xogta oo dhan baad ka helaysaa when aga summary activity send a request wallet and offer and help gresha marka soo gashid ee gudaha soo gashid saasu un shaqeynaya marka kaasu kana qaybtaas oo kaliya tagaba kan wuxuu ka caawinayaa inaad si safety marka Soomaaliya joogtay smithid bible wuxuu ka caawinayaa inaad si safety lacagta adad online international gaming mastercard kaaga information kaaga magacaaga iyo waxaaga baa tagaya oo detail gelinaysi markan waxba ma gelinaysid oo wuxuu dirayaa un email kaaga kaliya ta qofkii aad ka gaabsatay service-ki marka information kaaga iyo warbixintaada ku safety marka isticmaalaysid hadaba sideen ugu isticmaal karo waxaad u isticmaal kartaa marka ugu horeysa aad ugu diri karaan wax ku iibsan kartaa amba lacag aad ugu diri karaysa waxaad ku xiraysaa marka ugu horeysa linking kaarkaaga aad ku xiraysaa sideed ugu xiraysaa kaarkaaga ama mastercard-kaaga mastercard-kuna waxa hadii aad premium doonaysid premium card-ku waa kan mastercard premium card-ku waa kaas waa inaad soo sabataa ama premium bank ka soo furo ama ka soo furo salaama bank visa card ama dahabshiil inta waa inaad ka soo sabartaa markaad halkaa timaadid waxaad ku dhufanaysaa barta haddaad doonaysid inaad ku xiratid dab aan soo weydiiyay sida loogu xiranayo kaarka kaarkaaga sida loogu xiranayo sid wax weyn halkaas aad qulfanaysaa ku qoran tahay link baad qulfanaysaa marka barta ku dhufatid ku soo dhigaya information keys Bible-ka sidii loo gelin ku soo dhigay hadii aad premium isticmaalaysid marka aad isticmaashid kaarka lacag ba $1 buu ka goosanaya marka system-ka ku xiratid oo uu approve kareeyo ama aad soo gelisid information-kaaga wuxuu goosanaya $1 marka sa link kaarka marka sa Bible-ka ugu dhufatid Bible-ki marka sa link kaarka ugu dhufatid wax ku siinaya information kan halkan waxaad gelinaysaa kaarkaaga nambarkiisa 16 nambar baad gelinaysaa kaarka 16 ka nambar ay xagga sare ku yaala dheer ayaad gelinaysaa oo ku qornaya isagu ma fashion 16 ka sad gelinaysaa halka sare halka kalena kaarkaas soo furaysa mastercard hadii yahay mastercard ka dooranaysaa haduu visa card yahayna visa card baad dooranaysaa premium bank-igu wuxuu isticmaalaa mastercard salaam bank noo maayeen inaan isticmaalo visa card marka qolbakii uu doonayo adu gelisid taabshiilna mastercard weeye ki aad
هيزيد الكارك أيه تقول لي سامع إيس ماستر كار هدو هي هدو فيسا كاري هاي بعد كذا كتورسا هل كان هتقول لي سا إكسباير دات سازي بقول لي من فيسا كورن من ماستر كار بكورن هل كان إكسباير دات كنا هتقول لي سا ديت كان كورن إكسباير ديت كا هل كان كورن أيه هل كان هتقول لي سا كبعد سكيورتي كارك كذا صاري عدد بنا بيسوي ودي سكيورتي كارك محنجلي سكيورتي كارك هو هتقول لي سا كار كاس على هيزيد كاركا ماستر كاركا هيزيتيد ماركا لين عكلو ركتيد سطح نمبر باكو يال سطح نمبر ويا رقر سوين واد حقيسة سطح سدوير حقيسة سيدي موبايلك ماركا العكس الجزوني سكراتش كي وكلا سامك وسوي سطح نمبر باصوب هاي سطح نمبر ايات قلني سا حاجة كو قرنت هاي سيكوريتي كور كبعدنا واحد كل فانسا ديسكريبشن كاكا مبيلي ادرس كاكا مش تشوفتين قلني سا كبعدنا كل فانسا لينك سيدا سوسكو هرمانيا وجوجل ايا بنكا كو هرمانيا كبعد مركاس sendi marka doonaysaa inaad wax ku iibsatidna waxaad samaynaysaa marka doonaysaa dadka aan ku xidho baalkayga seen doonaya wax ku iibsato waxaad oranaysaa marka doonaysaa inaad ku dhufatid sendigaas aad ku dhufanaysaa aad doonaysid inaad online ka iibsato 10 amba qof aad lacag ugu dirtid sendigaas aad ku dhufanaysaa sendiga marka saa u click gareysid wax ku soo dhigaya qaybtii sendiga kabacdi qofkaas aad lacagta u dirtid waa inaad haysaa emailkiisa ama si automatic markuu ku xidho wuxuu ku oranaya adiga emailkaaga gali emailkaaga galiisa kabacdina lacagta gali buu ku oranaya haddii aad online ka iibsanayso ma ku bayber ku fuwaayo iyaga automatic aan markaa ugu jira marka qofka aad u diraysid halkaas emailkiisa gelinaysa emailkiisa markaad gelisid ayaad sendina nagasti oranaysa ka badan lacagta aad gelinaysa marka lacagta gelisidna sendi paymenti ayaad oranaysa sasad lacagta ugu diraysa hagaasna ku soo koobgeynayna tutorial kan maanta ee kaga jawaabinay dhowr su'aalood oo ka yimid sida loo sameysto paypalka الله سبحانه وتعالى هذه قوة ثابنة هي هلك أس برتاير أس برتاير أس بس سوق لي كرينسا مركز سوق لي كرينسا سيادولس سيادولس أكستون سوق لي